ogeysiis telefishinka caalamiga ah ee Sub TV waxa ugu bushaareynayaa shacabka Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Norway in magaalada Oslo ee caasimadda waddankaasi uu xafiis idin ka furay wakiilna ay ka tahay Rama Maxamed Chama oo aad kala xiriiri karto telefoonada iyo waliba emailada shaashada idinka muuqda haddii aad telefishinka Sub TV uga baahan tahay in la idinka baahiyo warar barnaamijyo xayeysiisyo wacyigelino waxaad si toosa ula xiriiri kartaa wakiilka telefishinka Sub TV ku leeyahay magaalada Oslo ee waddanka Norway wixii faahfaahin aan adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo waliba emailka shaashada idinka muuqda goor kasta iyo goob kastaba ku xidhnow telefishinka Sub TV.